helitaanka wadooyin laami ah oo qayb ka ah horumarka magaalo kasta halbowlana u ah ganacsiga isu socodka gaadiidka iyo shacabka ayaa magaalada Garowe laga dareemayay maalmihii u dambeeyay kusoo kororka wadooyin laami ah oo qayb ka qaatay bilicda magaalada. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya laga dareemayo kobaca dhanka dhismayaal casri ah iyo wadooyin sahlay in ay magaaladu ku tallaabsato horumar kala duwan isla markaasna ka faa'iideysatay barnaamij laga wado qaar ka tirsan degmooyinka Puntland ayna iska kaashanayaan shan hay'adood oo qaramada midoobay ka tirsan shacabka iyo dowladda Puntland. Wadadan loogu magacdaray Allaha u naxariistay Professor Cabdi Xasan Jibcaale wasiir dowlihii dastuurka iyo arrimaha federaalka xukuumaddii Dr. Cabdiraxmaan Faroole waxa ay ka mid tahay laamiyada dhowaan uu xariga ka jaray madaxweyne Gaas waxaana laga bilaabay ganacsiyo cusub. Haddaba wixii laga dareemay wadadan intii ay jirtay waxaan wax ka weydiiyey Sahal Daahir Sabriye iyo Ibraahim Maxamed Aadan oo ka mid ah dadka ganacsiga ka sameeya wadadan isla markaasna deegaanka u ah. Walaal, wadada horta intii la sameeyey wax badan bay faa'iido noo soo kordhisay dadka iyo shacabka iyo magaaladaba u soo kordhisay dadweynaha. Markii hore de wadadu meesha wada ma ahayn, meel rafayska ahayd, baabuurta ciriir bay ku ahayd, waa la fikiyo wadamada dhul xitaa la burburiyey baa jirta oo laamiga laga fogeeyey oo sandaqada la fujiyey baa jirta. Markaa wadadu faa'iido weyn bay soo kordhisay dadka iyo shacabka iyo baabuurta bay soo kordhisay. Aniga faa'iido waxay soo kordhisay ay de shacabkii oo soo batay, meheradihii oo soo batay, magaaladii oo inta soo gaadhay oo soo badatay oo haddii u soo guurtay oo suuq weyn baa laga furay. Haddii halkan waad aragtay suuq wax laga furay, hiliblaa baa laga furay oo kale, meheradihii way soo bateen. De wax weyn bay soo kordhisay aniga boordkii iyo maaragtay iyo rafkii awal hore baabuurta iyo siigad iyo wixii waanu ka raysanay. Wuu fiican yahay, aad buu fiican yahay, haddii uu fiican yahay markii hore. Haa, way jirtaa dad, waxaa jira baabuurley wadan meel fog oo fog ka fog meeshan uga soo tagta wadde, macnaha laamiga la sameeyey daraadiis oo u soo tagta oo soo marta meesha. Markaa deer waayo faa'iido badan iyo waxa meeshii magaalada bay noqotay, meherada badan baa soo kordhay, sadaqadii baa soo kordheen, dukaamada badan oo cusub baa la furay. Marka horti ganacsiga uu ku bacmaan sidii kara waayo meesha mar la dilaami la saaray baawurto gaaridii dhan baa soo mareysa. Wax badan wax badan waayo boorkii oo markii xilliga jiilaalka ka ocolanto dabeelihi ka caano kalento boorkii uu ka daayay oo ka dagaya gaaridii maxuu meesha ku soo badanaysaa iyo gaari walba meesha soo maray uu soo leexanaya oo dhahta suuqii hatta ganacsigii korbu ku caaya. Waayo hadeer waxyaalo badan baa hadduu ku soo kordhay, meherada badan oo cusub oo aan meeshii markii hore aan ku oolin baa hadeer la keenay, waxyaalo badan oo magaalada loo dooni jiray baa hadeer meeshii la keenay. Meeshii waxay noqotay suuq bulk collection oo dadkii macnaha dad badan ay soo galeen cusub oo ganacsigii ku cusub ama ganacsigii hore ugu jiray. Marka runtii ganacsigii hore maaha, hadeer wuu kobcay wadada awgeed, wadadan waxa soo noosooba. Ubax Axmed Maxamed, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.